وسلامتين دمان صحفيين الصوماليات يودد وينها الصوماليات نداونا يأمن الدقيسانية وحن هل كان رباور بحين كوبان إنان كلو داقو دادك الصوماليات سيدا الله سعطان مالميه وقدن بيي وحا دادك الصوماليات اياد ولا سعدين ورر دعايد وكردنا رئيس وزراء حكومة جمهورية فدرالك الصومالية مدان انجينير محمد حسين روبلي ولفافيي ومالك الدول لغو فافيي وحندوني إن هذا بحكومة دهان إن عندك الصومالي ده وعدا إنه يورر كاس أيهين دين يدعاية أنسل يراتون على هين أو لسواء قاسمي أو لسواء بابلي أو أي كسر شغيان كوحاء بابلا أرنت الله بعد إن عندك الصومالي ده إن لو ده نوع هاي تهاي سبب تلو سواء قاسمي أرنت هاس لو سواء بابلي إن هاي تهاي قرش دي أرسن أو الربا إن لو ما قعد له رئيس وزارها عندك الصومالي إن لقون يجيبيو sababta keentay arintaasna waa arin la xiriirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq sax ah oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hanaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay waa la socotaan hanaankaas marxaladii uu soo maray waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan muddadii sanadka iyo xogaga ahayd ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumadiisu ay joogeen waxaad ogtihiin hardankii adka ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal in uu ka baaqsado dhibaato in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxalsiisa wanaag taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan isla markaana marxalada la joogaba ay isku dayaan in ay nooc jahwareerin ah sameeyaan marka waxaan aaminsanahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeyay socday ee runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka foga in ay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kale toqaar ka mid ah hay'adaha reedka ah dawladda wuxuu ahaa gacmahooda iyo xafiisadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaaraha qaranka lagu jaaifeeyo wuxuu ahaa iyada oo saraakiishaas ay labisan yihiin darajada qaranka u lahaa taasoo runtii ah nasiib darro wuxuu ahaa aad iyo aad u weyn markii arrimahaas ay dhaceen ra'iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro oo turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay'adaha dawladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dawladda Soomaaliyeed u shaqeeya ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kale taha ahaadeen waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay'adaha dawladda ay u magacaabeen arrimahaas gaar ahaan ciidamada in faragelin lagu sameeyay oo laga hor istaagay muxuu ahaa qaraarada ay qaadan lahaayeen oo aan ognahay go'aamadii ay gaareen in muxuu ahaa la diiday oo dib loogu celiyay taasoo runtii muujinaysa heerka muxuu ahaa uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahwareeriyo ama loogu milo muxuu ahaa hay'adaha dawladda qaybo badan oo ka mid ah gaar ahaan ciidamada haddaba ra'iisul wasaaruhu sidaad ogtihiin waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xukuumadda iyada mas'uuliyadda ka saaran tahay in ay daadihiso dalkan sida uu tasuurku qabo sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawladda hadday ahaan lahaayeen ciidamada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa reedka ah in ay ka fogaadaan ku milmidda arrimaha siyaasadda isla markaana ay qabsadaan waajibkooda oo ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu dastuurku siiyey waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo caadaysata ku noqnoqoshada falalka ka baxsan sharciga oo isku dayda in ay dana khaas ah ugu adeegto xafiisyada ay joogto in ay la kulmi doonto tilaabo anshaxeed iyo mid ciqaabeed oo ka jawaabaysa muxuu ahaa falalka ay ku kaceen gabagabadii xukuumadda Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaysaa in waddankani uu ku sugan yahay marxalad adag oo u baahan isku duubnaan oo u baahan midnimo oo u baahan badbaado in qaranka laga badbaadiyo runtii waddanku wuxuu taagan yahay meel isgoysa oo u baahan geesinimo iyo dhiirasho looga gudbiyo dalka marxaladan adag ma doonaysa xukuumadda mana ogolaan karto in iyada oo joogta
tallaabooyin dhaca oo la qaado oo laga hortegi karo ay keenaan berri in dadka Soomaaliyeed ay isdilaan ay keenaan in berri dowladnimada Soomaaliyeed ee dhiigga badan iyo waqtiga badan lagu soo bixiyay ee muddada dheer la soo dhisayay ay si sahlan oo fudud oo dana shakhsi ah ku salaysan ay u burburto sidaas daraaddeed waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay berber istaagaan xukuumadda ku garab istaagaan in ay dalkan si cadaalad ah oo dowladnimada iyo umadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan u adeegaysa kana hufan danaha shaqsiga ah in ay u barbar istaagaan in xukuumaddu ay waajibkaas u gudato xalka keliya ee dalkan uu leeyahay waa doorasho ku dhisan wixii lagu heshiiyey oo aan muxuu ahaa ahayn mid hadba sida la doono loo qalluuciyo wax xukuumaddu ay ka shaqaynaysana waa intaas haddii uuna dalkani dhibaato doorasho aadin oo aan hay-adaha dalka hoggaamiya si sharci loogu kala wareegin waxay keenaysaa waxyeelo iyo dhibaato aan laga soo waaqsan karin sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay caqligiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo maskaxdiinna iyo taladiinna isugu geeya in dalkan ay ka dhacdo doorasho isugu geeya in baarlamaanka dalkan qaybina ay soo baxdo qaybina u dhimanta uu noqdo baarlamaan si hufan ku soo baxa madaxda qaranka ee dalkan hoggaamin doonta ay noqoto madax ku timaada tartan xalaala oo dadka Soomaaliyeed muxuu ay u siman yihiin oo ay wada og yihiin middaas ayaan xukuumaddu insha allahu tacaala ka shaqaynaysaa waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim ka go'naashaha ra-iisul wasaaraha ee ah inuusan ka leexanin dariiqa in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay ogol yihiin oo ku salaysan wixii lagu heshiiyey in ay dalkan u horseedi doonto guul iyo xasilooni iyo barwaaqo in laga guuleysan doono kuwa ku howlan dhagridda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh